wasiirka beeraha soomaaliya ayaa ka qayb galay kulan looga hadlayo cunayarida geeska afrika. Wariyeena saada sayid axmed ayaa idiin faahfaahinaysaa. wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalka soomaaliya axmed madoobe nuuno ayaa magaalada nairobi uga qayb galay shir heer wasiir ah oo ay soo qabanqaabisay igad. shirkan ayaa looga hadlayay xasaradaha gobolka ka jira sida cunayarida iyo abaaraha soo noqnoqday, waxaana si gaar ah diiradda loogu saaray in si wada jir ah loo abaaro xasaradahan iyadoo la eegayo xiriirka u dhexeeya gargaarka, horumarka iyo amniga. wasiir axmed oo madashaas khudbad ka jeediyey ayaa ka soo qaybgalayaasha la wadaagay aragtida soomaaliya ee ku aadan muhiimadda ay leedahay in jawaab midaysan laga bixiyo dhibaatooyinka abaaraha ee soo noqnoqday.